halkani waa degmada Kalabeyd oo la saxano kaga beega dhanka koonfur bari hilaad iyo dhowr iyo 30 km degmadan ayaa waxa ku nool dad aad u fara badan kuwaas oo ka soo hayaamay abaarihii ugu dambeeyay ee ka dhacay deegaankan oo ay u dheertay colaaduhu waxaa jira goobo kala duwan oo dadka wax lagu baro deegaankan degmada Kalabeyd ayaa waxay ka mid ahayd meelihii ay ka dhaceen colaaduhu iyo abaaruhu sanadkii tagay iyadoo halkaas ay ku agoomobeen caruuro aad u fara badan isla markaa kuwa oo aan haysan daryeel nololeed iyo mid waxbarasho sidoo kale waxaa jira deegaano kale oo ku dhowdhe deegmadan oo ay ka mid yihiin deegaanka cagaar saaxdheer dharkayn dhuumay dabataag iyo deegaanka xudxud iyo sidoo kale deegaano kale waxaa ku nool caruuro aad u fara badan kuwaasoo aan haysan wax daryeela isla markaana halkaas ay ku dhiban yihiin haddaba waxaa jirtay dadaallo fara badan oo ay wadeen culimada gobolka sool qaarkood iyadoo sheekh aadan weli xuseen iyo sheekh maxamed maxamed xaliike ay ugu baaqeen ummadda soomaaliyeed dhismaha xarun lagu daryeelayo caruuraha goomaha taasoo laga hirgelinayo degmada Kalabeyd dhismahan ayaa waxay sheegeen inay ku baxayaan dhaqaale gaadhaya $120,000 dhismahan oo loogu talagalay caruurahan ku agoomoobay colaadihii ugu dambeeyay ee ka dhacay deegaanadaasi ha caawiyeen dhismaha waxbarashadooda iyo hoygooda iyo cuntadooda lagu sameynayo cid kastoo ka qayb qaadata ilaahay dembigiisa kii adduuniya aakhiraba ha dhaafo agoontu waad garanaysaan sharcigu qiimaha weyn ee u dhigay waad garanaysaan qur-aanka kariimka ah iyo sunnaha nebiga salawaatullahi wasalaamu calayh agoonka in loo naxariisto oo la dhaqaaleeyo waman kaana haniyan falyastaxfif waman kaana faqiiran falyakul bilmacruuf hantidooda xitaa sharcigu waa u ilaaliyay kii wax haysta ha iska ilaaliyo kii aan waxba haysane gacanta agoon ku hayana wax macruufa wixiisa ka isticmaalo nebiga sal allahu calayhi wasalam irxam ilyatiima wamsax ra'sahu waadcimhu min tacaamik watuulaha agoonka u naxariiso madaxa u salaax waxaad alla ku siiyey ayaad haysato wax ka sii oo ka quudi dhaba faa'iidaa ilaahay ku siinayaa qalbigaaguna qalbi dabacsan baa ilaahay ka dhigayaa khushuuc leh umuurahaagana ilaahay waa kuu sahlayaa buu nebigu yuri calayhi isalaatu wasalaam marka waxaan walaalaha muslimiinta ugu baaqaynaa gabdhihii iibiyey ilaahay ha barakeeyo dembigooda kii waalidkoodna allah ha dhaafo Kalabeyd waa kasa culimmadii iyo odayaashiiba ay ka hadleen marka insha allahu tacaala dadka walaalaha ee muxsiniinta ee khayrka jecel waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan sidii meesha agoonta ee loogu dhisi lahaa oo ay u howlgeli lahayd waxaa nala jooga oo aan maanta keenay injineerkii bilaabay dhismaha allah subxaanahu ee quruxda badan ee ushaasi hadday noqoto agoonta dhismaha ay degayaan hadday noqoto haddii cunto loogu karinayo hadday noqoto waxbarashadooda mid kastaba iyagu waa u faa'iido haddii xitaa wax kale la waayo oo intay agoontu wax ku barato ay guryahooda ku noqdaan waa khayr iyo nicmo agoontuna aad bay u tiro badan tahay maadaama ragga dhibaatooyin fara badani ay intaa ku imanayaan ama dhibaato colaadeed iyo dil iyo belaha noqoto waxaasaa iska fara badan agoomaha marka la eego waad yare aad ugu wareeraysaa marka sawiraalayaal ee sawirkaba ku arkayseen sawirkaasi waa xarunta agoonta ee dhulka ay dadka walaalaha ah ee qaarna ay waqfsadeen qaarna ay iibiyeen dhulka walaalaha waqfay oo qaarkoodna dhulka joogo qaarna dibadda jiro waxay u waqfeen in xarun agoomeed laga dhigo dhulkaas waxaan dadka walaalaha ugu baaqaynaa inay lacagtaas soo bixiyaan sidaad sawirkaba ku maqasheen iyo warbixintii odayaasha iyo culimada Kalabeyd iyo culimada laascaanood qaar ka mid a lacagtaas $120,000 weeyaan dhulka inta lagu qiimeeyey dhismihiisa wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood qayb waa masjidka gabdhaha iyo wiilasha qaybna waxa weeye qaybta jikooyinka iyo bakhaarka cuntada la dhigayo iyo qayb meelihii wax lagu karinayay jikooyinkii iyo meeshii wax lagu cunayay qaybahaasay ka kooban yihiin qaybina marka saddexda qaybina waa qaybtii hurdada jiifka hadaan nidhaahno oo iyadu dhexda ku jirto inta shubka ah marka waxaa lagu qiimeeyey $120,000 waxaan walaalaha muslimiinta ugu baaqaynaa markaas inay hawshaas ka soo qayb qaataan dhismihiina insha allahu tacaala agoonta loo dhiso oo loo bilaabo si faa'iidadii dhulkaas markiiba loo gaaro agoontuna ay uga faa'iidaystaan saynu ognahayna hadda maadaama abaaro kulule ay jireen oo dadkii ay xoolihii ka dhammaadeen marka abaartii markii laga soo baxayna dadkii aysan xoolo u hadhin wax yar yare ay u hadheen dadku badankoodu waxay isleeyihiin caruurtii waxa la baro agoomuhuna waa dadka ugu sii muhiimsan oo xoolihiina ay ka dhammaadeen maca daalika
cid markaa gacan qabanaysa weynina aysan jirin markaasaasaan dadka walaalaha ugu baaqaynaa.